iyo boqorro iyo dawladiisa maba aho de hadalka sidaas u batay raalaha laga hado inta marka aan dhaafo aniga runtii waan ka duwanahay dadkii hore waxaan kaga duwanahay farxad ballaaran bay ii tahay abtiyaashay oo maanta shiraya oo ay maalintii koobaad tahay adnaa caalimi oo ay maalintii koobaad tahay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya mid kale aad baan ugu mahadnaqayaado mar haddii ay shirkii ay qabteen intanina ka soo qayb gashay waxyeelana aanay ku iman aanuna fashilminna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya waana ugu ducaynaya runtii sababtoo ah shirka haddeer waxa la ysku qabtaa laba qodob shirarka haddii qodob siyaasi iyo haddana waa la ysku qabtaa haddii qodob dhaqaale iyo haddana waa la ysku qabtaa labadiiba way iska xidheen taana aad iyo aad baan ugu boorila ugu mahadnaqaya qodobka saddexaad ee aan isna ugu mahadnaqaya waxa weeye cidda qabanqaabisay shirkan raggii qabanqaabiyey ee waxaanoo hawla galay ee waxaanoo qorshaa galay ee waxaanoo qarasho galayna waxaan leenahay ilaahay ajal iyo xasanaad badan ha idinka siiyo aada iyo aad baan ugu mahadsan tihiin intaa haddaan dhaafo waxa uun aada iyo aad dadku dee shirar badan baa la qabtaa oo la qabtaa kan kii ka horreeyay daalay ku qabatay habar yooristu runtii isaga laftiisa si wanaagsan buu u dhacay kanna waa kii xigay waxaa markaa yada mahadnaq labaad le mar haddii shirkii shirarkii gobolka lagu qabtay mid waliba uu wanaag iyo aamus iyo kalsooni ku dhammaanayo isaguna waa alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin qodobada shirka ka soo baxay runtii halkii laga lahaa dheer idinku dhow baa laf kala baxa qodobada shirka ka soo baxay cidda ku dhowun bay khusaynaysaa ugu dhow taana waxaa leena waa soo dhoweynayna waana qaadanaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu